ururka Hezbollah ee Lubnaan ee taageerada ka hela Iran ayaa waxa ay shaaciyeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weereen saldhigii lahaayeen Israa'il. Kooxdani ayaa waxa ay sheegeen saldhigani ay weereen in muhiim u ahaa maamulka Israa'il isla markaana ay u ahayd goob ay markaasina ku isticmaalaan waxyaabaha basaasidda iyo difaaca cirka. Israa'il ayaa hadalkaasi si gaar ah ugu ilaalisay dhaqdhaqaaqa Suuriya, Iraq, Urdin iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga tan iyo 1973 markaas uu dhacay dagaalkii Israa'il iyo Carabta. Kooxda Hezbollah ayaa sheegtay in weerarkani oo ahaa weerarkii ugu horreeyay tan iyo markii iyada iyo Israa'il ay bilaabeen in ay madaafiic isweydaarsadaan 8 Oktoobar maalinkii markii Hamas ay weerartay koonfurta Israa'il. Weerarkaasi uu dhaliyay duulaanka Israa'il ee ku qaaday Gaza. Kooxda Hezbollah ayaa sheegtay inay joojin doonto weerarada ay ku haysa Israa'il marka Israa'il joojiso dagaalka ay ka wada Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa weli war ka soo saarin duqeyntani ay sheegeen in Hezbollah ay ku qaadeen saldhigooda. Weerarkani ayaa wuxuu imaanayaa xilli Mareykanka, reer Yurub iyo Carabta ay ku dadaalayaan sidii ay u joojin lahaayeen duulaankani ka dhexeeya Israa'il iyo kooxda ururka ee Hezbollah. Bishaar, bishaar, bishaar. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.